qaraxan bartilmaameedkiisu waxa uu ahaa in lagu qaarijiyo wasiirka cadaalada iyo garsoorka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxa uuna ka dhacay faafka hore ee masjid ku yaala xaafada Bunbashar ee magaalada Baydhabo qaraxan waxa uu ahaa mid lagu aasay meel aan sidaas uga fageyn masaajidka waxana lala eegtay jamacada ee masaajidka ka soo baxday oo ku jiro wasiirka cadaalada iyo garsoorka Sheikh Xasan Ibrahim Lugbur waxa la sheegay in wasiirka oo lugaynaya durba markii uu masaajidka ka soo baxay lala eegtay qarax miino oo lagu aasay wadada meel aan ka fogeyn jugta qaraxan waxa aad looga maqlay xaafadaha magaalada Baydhabo inta la xaqiijay qaraxan waxa lagu dilay wasiir Lugbur waxana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray jamacada ee masaajidka ka soo baxday dhaawacyo 8 qof ayaana loo xaqiijay in la dhigay isbitaalka magaalada Baydhabo dhaawacyada qaar waa ay liitaan waxana haatan dhaqaatiirta isbitaalka ay ku hawlan yihiin sidii loo dabiibi lahaa geerida wasiir Lugbur wasiirkii cadaalada iyo garsoorka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxaa ka taasiyay madaxda koonfur galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha koonfur galbeed Cabdiasiis Laftigareen sidoo kale waxaa qoraalo taasiyo ah bartooda Facebook soo dhigay qaar ka mid ah saaxiibadiisa shaqo wadaagta ahaayeen sida uu sheegay madaxweynaha koonfur galbeed Cabdiasiis Laftigareen wasiir Lugbur allaha u naxariiste waxa uu kaalin muuqata ka soo ciyaaray dadaaladii dib loogu dhisay dowladnimada Soomaaliya si gaar ah maamulka koonfur galbeed Soomaaliya waxa uuna qayb ka ahaa mas'uuliyiintii u istaagtay dib u heshiisiinta ala shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan koonfur galbeed Soomaaliya waxa ay isugu jiraan weeraradooduna bartilmaameedyo qaraxyo iyo weeraro toos ah maalin ka hor marxuum Cabdullaahi Cali Axmed Waafu gudoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ahaa waxaana lagu qariyay xarunta dawladda hoose ee Marka sidoo kale ilaaladiisa oo 10 gaaraya ayaa waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi ciidamada amaanka ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya sida haddana loo xaqiijiyay waxa ay wadaan baaritaano ku aadan qarax imaanta lagu dilay wasiirka cadaalada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Xidig Baydhabo salaanka bacda eediyada aan mahsantiin wali mahadgoone nagaysada saraaxad leh liinku doodi may la raay mawaalicda oo shuruucda ku horkooysan dalkan haka ziyadi si saraaxadda liin ku doodi hatana go'aanka liin ku deeri runtii shay kasta wali waajib nagadeey madii usul la helo shayki madii usul la helo yaa waajib nagade in la ku horseedo hob huni hob sanyaan may la raay la ka ibaadaysado madii usul waqti shay la deero wali geek may la raay faralo eegni nagadeey in uu ku horseeno macaasiyo baahidi oo yaalo koonfur galbeed khaasatan Baydhabo yaalo lamada barin ku hadalane hatana ku hadalo hayn wali dhiiday in iyo dhay daraagadka badadu magaalada noocyaashi shal dugum hashish in meel raayo la beerado ama la xagadado la sheeno la isticmaalo ini wal calaga la helay meel raay ka shaqala la qasii ee la isticmaalo maandooriya ini khamrigi oo caadi ah la isticmaalo ini kanin daraagad ee la raaw tramadol la sheeno waxyaabahaas oo dhan bulshadii meel raay ganacsi ee aan intii la sheeno ee lagu iibiyo